horumarinta iyo sidoo kale kor u qaadista bilicda guud ee magaalada Burco ayaa waxay tahay mid muhiim ah kuna weyn maanka qof kasta oo ku nool deegaankani. Dowladda hoose ee degmada Burco hormuud u yahay mayorka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ka wadeen gudaha magaalada Burco olole ballaadhan, taasoo dayactir lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Burco. Ololahani wado cusboonaysiinta ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaasha horumarinta bilicda guud ee magaalada Burco, waxaana maanta si rasmiya looga bilaabay dayactir ballaadhan wadada xaafadda qasabka ee magaalada Burco, taasi oo buuxbuuxin iyo dib u casayn lagu sameeyey wadadaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale xubna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ugu horreyntii halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyey ayaa faahfaahiyey mashruucani. Baryahanba waxaa socday oo aanu wadnay wadooyinkii waaweynaa Burco ee qadiimkaa, sida qaalibka kuwii qadiimka ahaa oo u baahan dayactir badan. Gacanta ayaanu ku haynaa muuqaalkooduna waa aragtaan, waanay soconayaan ilaa intaanu dhammaystirayno wadooyinka dayacan magaalada Burco oo dhan. Waxaanu se runtii doonaynaa inay nala jaanqaadaan oo dadweynuhuna nala socdaan waxyaabaha damage-ka ama dhibaatada u geysanaya wadooyinka, oo ay kow ka tahay biyaha lagu shubayo, xalka lagu shubayo, wixii lagu shubayo dhaba wadada muwaadi waxay gaarsiinayaan waxyeelo. Waxaan soo uga digaynaa dadka caadaystay inay ku shubaan biyaha wadooyinka magaalada, waa lagu ganaaxaya wadooyinka haddii alla ka dhigo. Qofka lagu qabtay isagoo biyo ku shubaya wadooyinka waa la ganaaxaya, waa inay dadku iyagu nala ilaaliyaan oo nala dhowraan. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa wadadii qasabka oo ilaa 7 meelood ah, oo markii hore dhulkii biyo mareenka ahaaya oo ribeedina, iyo waxaanu kaloo ka shaqaynaynaa wadadii la odhan jiray Aksoobar oo iyana dhowr meelood ah. Marka waxay ka mid ahaayeen qorshihii sanadka cusub ee dowladda hoose ayay ka mid ahaayeen. Marka qorshihii sanadka cusub ataa la bilaabay intii bishanba aanu ku jirnay hawlo ku saabsan horumarka magaalada Burco, kuwaasoo ahaa wadooyin xidhnaa oo aanu furnay, iyo laamiyadii magaalada Burco oo qaarkood roobabkii ay waxyeelayeen hore oo iminka iyagana ribeerin lagu samaynayo. Dadkana waxaanu leenahay war shicibkow, sidaanu hawsha u wadno idinkuna qaybtiinna ka qayb gala. Waxaa waajib idinku ah waa inaad cashuuraha bixisaan, waa inaad nala shaqaysaan. Geesta kala duuqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa isaguna hadalow halkaasi ka soo jeediyey waxa uu tilmaamay in qorshayaal ballaadhan horumarineed ay dejiyeen sanadda 2018, waxaana uu maayirku fariin u diray dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco oo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarinta bilicda guud, wadooyinkana ay ka ilaaliyaan wax kastoo dhaawac ku keeni kara. Weli waxaanu ku guda jirnaa mashruucii dib u habaynta iyo repairing-ka wadooyinka iyo bannaynta wadooyinka xaafadaha. Maanta nasiib wanaag, wadadan waa wadadii manhal ama iskuulka November qasabka lagu magacaabo. Waxaan ku sameynaynaa dib u habeyn ballaaran oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Halkan imkaanu joognaa waa manhal, ilaa iyo haddii Ilaahay ka dhigo bridge-ka dahabshiil, intaas baan wadi doonaa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Ummadda reer degmada Burco waxaan ka codsanaynaa, waxaan wax lagu sameynayaa waxa weeye waa cashuurihiin iyo wixii laydinka qaaday weeye, laamiga inay ilaashataan, biyaha iyo uskaga iyo waxa lagu qabiyey laga ilaaliyo oo nalala ilaaliyaaban. Aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha degmada Burco. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadweynaha, waxaan lagu shaqaynayaa waa cashuurta, inay cashuurtana bixiyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Wadooyinka waa wadaynaa biidhnillaahi bisha iyo bisha dambeba, inta aanu ka dhammaystirayno god magaalada maaragtay wadooyinkeeda ka muuqda, intaanu ka dhammaystirayno waanu wadaynaa. Waxaanu ku daraynaa sidii aanu ballan qaadnay labada wado, wadada u baxda Laascaanood iyo wadada Berbera,
waanu ku sameyn doono ballaarin isku sawada xoriyo dawladda hoose ee degmada Burco ayaa sanadkan 2018 waxa ka muuqatay dirdir ballaaran taas oo lagu horumarinayo bilicda guud ee magaalada Burco golaha deegaankuna ay ugu soo jeesteen shaqadooda daruuriga ah kale fogaan aragga xorta ee Star TV Burco